أنا وحنا هاي علي فؤاد حسن عويل علي يا ذهرت مرك ورئيس وحنا السلام يا راديو قدلت أيان علي عاد السلام يا وحوي قدلت وحوي أديك تدرس كهد إيه قرا عليه ولي بس حقيقة بي وأديك تا أنا قاعد داونا أنا قاعد لقي سنة أو عن استوى مرين الحين aan waxa mowduucan ka hadlaya waxa weeye dekedda aan u maleeynaa dalka Soomaalidu inuu ku ciilbaxayo maanta waa garaad garaad markii boqorka iyo raxanta isamada ay u hoggaaminayo ay halkan mareen annagu halkan baanu ka tagnay waxaanu tagnay annagoo jecelaysanayna dekedda hanaqaad la yiraahdo ee garaad laga sameynayo marka dekedii halka kanaanu ka tagnay waxaanu sii maray Salaxa waxaanu sii maray Tuulo Muuse Cadde Awr Culus Mayle waxaanu sii maray oo kale Shakaal Galaangal Shacbaan Jirriiban Mareed iyo Garaad intaas baan u socoreynay waxaad moodaa inaannu tallaabada ku cibaadaysanaynay baanu u qaadanay oo intaas aanu sii maray maadaama aanu dadka maslaxadiisa wadno garaacad markii aanu tagnay aad iyo aad waxaanu salaamaynaa reer garaacad oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey dadkaas ma wada tirin karo laakiin maxaan ka xusuustaa waxaan ka xusuustaa geela ciiraale oo isaga iyo aabihiiba waa ciiraale iyo geele iyo Axmed Cismaan iyo Cabdi Saciid Faarax oo taliyihii ciidanka ahaa iyo gudoomiyaha magaalada waa ninka la yidhaahdo Shoox oo aad iyo aad nin qaaliya iyo gabadh la yidhaahdo Xaawe Yuusuf wixii aan ilaaway dadka maba tirin karaba aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen marka dekedda markii aan arkay waxaan ka sii horeynayaa in yar oo mahmaaha oo hal abuurka ah abtirsiyihiisa oo aan doonayo inaan horumarka waddankana kaga warrabo anigu haddana Cali Fowd Xasan Cawir waxaan ilaahay halabuurku waa hadal waana shay habboon oo hagarshaan gubeed iyo hindise iyo maamahi deheen u leeyahay marna hilinka oodmiya xaajada halowdaba qaamuuska laga helay ee lagu hagayo weeyaan marna miinahu qsulan oo hakad meel lagu xirado hoosaasa loo dhigado si yar loo hadoodilado waxba aan hanbayrayno kulaha daweeyaan marra waa hujuum bir iyo hargawaax colaadeed iyo hubka la isku weeraro oo halis geliya aadmiga oo lagu hoobto weeyaan marra waa heshiis iyo isu soo hilow iyo himiliya kalgacal iyo hanti la isiiyo hoyga nabadda weeyaan marna hinta iyo ciil hagardaama miidhan oo habar wacashadiis iyo hurgubooyinkiisi dadku hayb isugu dilo oo ku halaagta weeyaan marna horumar guuleed iyo hibe ee bahayaad ku hadafta weeyaan marna waa hab dhaqan iyo murti hagarbixeed iyo hawraar qarsoon iyo haasaawo guudan la halmaamin weeyaan marna harab iyo wado laga wada hirqaday iyo wabiyaal hugmaayo sareerayaal iyo hir caleena weeyaan marna waa helaad iyo warar haatufkeenad hoosisan boodo himbiriir maalmeed humanaad ku guurtaa marna heega curad iyo hoglaha udka muuqdaad hayinkaaga rarto ku hayaanta weeyaan marna waa hilaac iyo onkod hiriirigley iyo daruur hibiti qayso kugu horto weeyaan marna hoga kaliil iyo hafi iyo marna hoga kaliil oo hanfi iyo dabaylo hunguruhu kugu bayo dunyadu kalhaado xidigu hoogdiideen cirkana heelimaas iyo habis yari ka daaya doogsin heelaad daawada adigu haraad qaba hawa qaba oorado ku hanqaarta weeyaan marna maal hawaari adigu hadaafiya halalada irmaan iyo horweyn heelka tuban iyo haamaha luliin iyo aagama hilanayo haruf gaalo waran oo laga haagay weeyaan marna waa higaad iyo hijaa iyo xaraf iyo hamsayaal isaytiya halbeegyada tacliinta hana qaaday weeyaan marna waa humaagsiga waqtigoo himsa himsa habeenimada fiidkii haytas roobku helay iyo hinni aad marayso hirhigtii ku gaadhiya haarihii ku jeexmo dhig ku hayra faayo jirkuna uu halcanayo bahal kugu haliilo hudud mara hawada iyo juglayha wufteedii naxdin aad haqtiliyo adigaan halgaad wadan halaq duuban aragtad si ruuxan baabiray khof ugu habsadeed aad hinqashada tallaabada halhalaal u boodo hadba xabaasiliya habaaba taaciid haddana harab cad iyo dhidar haryaala weer iyo haryo shabeel iyo horifley dawaca iyo hunufaad ruwaa iyo gedda habar dugaagayo aar kugu hanqaro oo baqa aad la hugunto hadrada dhawaaqda hila aadan filahay hiirdaysna aad tahay hablahe la tubayaa heestooda maqashaad farxad ugu hagaagtaa marra hawsar qori iyo horac lagugu maadmo nin waliba halkuu raba ku halgaado weeyaan marmar bay hanuuntay iyo shay hidaayada marna hadiba weeyaan habaar waalid kugu dhaco hungacad ku noqotaa allaha inaga haye anna hawlgalkaygani waa hadiyad sharaf liyo madleena hiilaan heensaha u taagay hooyo gacalayaalo dalku hooyo weeyaan waa lama huraan oo isagaan ku hurudnaa haqaltaaga meel kale waa habeel aan oo ummadu habsaansho hoos u dhigado khayrkood
ka hadhado ku hongooday baa jira ee wixii horumarkiisa ah inagaan u kala harin waa inaan hirgelinaa horta waxa laala waxaan doonayo arar uga dhigayaa iyaga oo hal abuurka waa abtirsiyihiisa waa in sida wanaagsan loo adeegsadaa weliba dalka lagu hirgeliyaa haddaba maan dekadii garaacad u soo noqdo dekadda garaacad dekadani mid gacaliya guri hodan ahaa iyo goob lagu nagaado ganacsiga ku xeel dheero geyigaynu joogniyo gobollada dhammaantood ku galladay ilaahay oo maraakiib la gibilraray iyo doonyuhu ka gooshaan afarteeda geesood midabada griinka ah iyo nalka galaalcale iyo guluubada iftiimiya ciidda gogolmadoona ah rabbi gaarka uga dhigay geel iyo gammaan faras gaadiid la rara iyo ida gorod madow iyo looda geeska dheer iyo giirada riyaha iyo gorayada iyo cawsha iyo garanuug la daaqdiyo goodirka iyo deerada gidigu ugaa dhiyo gumarada iyo xooluhu gudaheeda joogaan oo waa midan gabloolayn boqor guusha hagi kara iyo islaamkii iyo garaadada guurti iyo ikhiyaartii iyo galcasti iyo magaynada gudcadaha oo qoob badan garyaqaan cadaaliya gaashaandhigi ciidana iyo guruubada dhismaha wada iyo guddoonshaha magaalada ee nin garboodka loo qiray iyo guddiyada wadaagsine howlaha gelbinayiyo gamboolayda dubarka iyo gaari iyo dhabeel iyo gabdhaha guudka loo daba ee aadamuhu gaataan ee geyaankaba u sharaf badan iyo dadka garacad jooga ee gogosha inoo dhigayba gobanima ku irishahay annagaba iyadaydu iyo geeraarka maanta a waxaan uga golleeyahay dadka maal gashanayow inta goori goortahay ee galka sheerku furan yahay gamco furan ku soo gala anigu miyaan dekadda garacad dhammayn karayaa ma dhammayn karayo waxaan la yaabay oo aan filayaa haddeerto malaa dadkaynaan dee usoo bandhigayn iyadoo ay dhammaystiranto mooyaane camdaanta iyo waxyaalaha loogu talagalay iyo meesha faraca badda loogu talagalay iyo meesha shibilaynkii howlihii maraakiibta loogu talagalay intaba waxaad soo xusuusanaysaa dalalka waaweyn ee caalamka ayaad soo xusuusanaysaa aada iyo aada baan idiin salaamayaa anigoo cali food xasan cawila reer yow daltirna waa salaamayaa asalaamu calaykum. Salaam Bank wuxuu kuu fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.